أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادة ورقة قلب نمي أعلن سيدة ميديا وقلب نمي تلادة أخضب حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي وراركي وقدم بيهي حالة مقالة مقدشو سنة عبد الله إيه عيدان كيسا أو كسو بير عيدا مدبت بادا قرن إسلام مركاسنا دونا إيه إن مدحوينا وقتي كان عي محمد عبد الله فرماجو قعان تكسو نيقان عيدا ما بدن أو لغو قياسي بقلال أسكرية قاديد بدن أيا سو قلي مقالة مقدشة لنكا سيناي إياغو كيميد لنكا قبل كشبالة نحي وحان إيماتين كودا سالكا كوحايا أفغن بيجيش فاشل مي إيه وفرماجة دمعسنا سنة عبد الله أيا لغو حصوص تا مدكرنين تي أو سميي أبريل مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجة إسلام مركز سنة عيدا محوغن أيوه قامين أيي askartan oo kamid ah militariga Soomaaliya ayaa waxa hoggaaminaya General Seney Abdulle kaasoo ku biiray ciidamadii kale ee badbaado qaran ee ku sugnaa Muqdisho oo difaacyo ka sameystay xalay nawaaxiga madaxdooyada filla Soomaaliya kuwaasoo taliyayaashooda sheegeen inay farmaajo nolosha ku soo qaban doonaan Seney Abdulle ayaa magaciisa si aad ah loo bartay bishii Abriil markii sidaan oo kale ay ciidanka badbaado qaran uga hor yimaadeen muddo kororsigii farmaajo waxaana hadda ay dib u soo laabteen si ay uga hortagaan afgambiga cusub ee uu doonayo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dalka ku qabsado taliyayaasha ciidamada badbaado qaran xubna ka mid ah musharaxiinta mucaaradka siyaasiyiinta oo ay ka mid yihiin Mahad Salaad Axmed Macallin Faqi ayaa la sheegay in ay kulamadii ugu dambeeyay ka wadaan guriga gudoomiyaha degmada Dayniile Jacfar oo ku yaala Siigaale oo ku dhow isgoyska dabka wadada filla Soomaaliya aada xaaladda magaalada Muqdisho ayaa wali caakiran lamana saadaalin karo halka ay ku biyo shuban doonto iyadoo rooble uu derbiga xafiiskiisa ka fujiyay sawirkii farmaajo waxana uu kulamo la leeyahay musharaxiinta mucaaradka qaraabada iyo qof kasta oo ka soo horjeeda madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo beesha caalamka ayaa ku baaqday in xaaladda la dejiyo oo aysan faraha ka bixin isla markaasina madaxda ay diirada saaraan arrimaha doorashooyinka lana qabto shirka wadatashiga qaran ee uu Roobla ku baaqay kaasoo la filayay in uu shalay Muqdisho ka furmo balse baaqday arrimo jira awgeed si kastaba ha ahaatee mar haddii uu Seney Cabdulle soo galay magaalada Muqdisho waxaa la sugayaa ciidamadii kale ee badbaado qaran ee ay kala hoggaaminayeen saraakiil sarsare madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afkii ayaa juuqda gabay dhinaca kale xog culus taliyihii ilaalada filla Soomaaliya oo la xiray iyo mid cusub oo la magacaabay xog ay heshay calaansida media ayaa xaqiijinaysa in taliyaha ciidanka xoogga dalka General Odawaa Yuusuf Raago oo xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka ilaalada madaxdooyada oo loo haystay inuu qaatay oo fuliyay amar qaldan taliyahaas oo lagu magacaabo Xasan Aadan Dhicis waxaa lagu eedeeyay inuu bixiyay amarkii shalay la isku dayay in ra'iisul wasaare Roble looga hor istaago inuu xafiiskiisa tago xogtan oo aan ka helnay ila xog ogaal ah oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daraysa in taliyaha cusub ee ilaalada madaxdooyada loo magacaabay gaashaan la dhexe Axmed Maxamuud Xasan Axmed Geelle sida ay ogaatay calaansida media Cornel Axmed Geelle ayaa qaraabo dhow la ah wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur Sodon Jir Sodon Milyan waxaana taliyaha ciidanka xoogga Odawaa u soo gudbiyay oo ka dalbaday inuu xilkaasi u magacaabo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble sidoo kale xogtaani waxay tilmaamaysaa in la xiray taliyihii xilka laga qaaday ee ciidanka ilaalada madaxdooyada filla Soomaaliya Xasan Dhicis waxaana lagu eedeeyay in uu qaatay amar qaldan iyo in uu dalka geliyay khalqal amni oo halis ahi madaxweynihii hore ee farmaajo ayaa dafiray oo sargaalkaas ku inkiray inuu bixiyey amarka ay ciidanku ku galeen xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka halka sargaalka la xiray uu ku dooday in farmaajo uu bixiyey amarkaasi laakiin farmaajo ayaa ballantii ugu baxay isla markaasina farta ku fiiqay inuu kaligiis qaatay amarkaasi xabsiga ayaana la dhigay taliyaha ila xog ogaalaha ayaa xaqiijinaya in madaxweynihii hore farmaajo uu iska fogeeyey inuu isagu abuuray qalqalkii shalay iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira magaalada Muqdisho saraakiishii ciidanka badbaado qaran oo shir jaraa'id ku qabtay afafka hore ee barta kontroolka taalada sayidka ee laga ilaaliyo madaxdooyada Soomaaliya ayaa ku goodiyay inay soo qabanayaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sargaalkii u hadlayay ciidanka badbaado qaran ayaa ka codsaday ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble inuu ka hor wareego oo uu muddo dambe uusan u qaban ciidanka si farmaajo ay u soo qabtaan isku soo wada duubo xaaladda magaalada Muqdisho ayaa aad u kacsan saacadaha soo socda lama oga waxa dhici doono laakiin ciidamada badbaado qaran waxa ay wacad ku mareen in ay farmaajo soo qaban doonaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
meeshi ugu dambeysa ayay taagan yihiin farmaajo wax kala oo laga sugo ma jirto oo aan dagaal ahayn fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa axmed waxaan jeclahay arrinkan in si degdeg ah maaragtay aad u tabisaan aad kari kartaan waxaan dhageystay maaragtay khudbadii ra-iisul wasaare Roble marka waxaan rabaa in aan meeshan horta ku cadeeyo farmaajo asaga ayaa dembi isgeliyey he incriminated himself marka ilaa uu dembigaasi maaragtay uu ka cadaado ma naqan karahayo tartan ma geli karahayo xaal mastuur dowlad laguma dhaqo dembigaas intuu galo oo haddana tartanka uu ka qayb galo uu musharax uu yahay asagoona loo qaban dembigaas waa marka ugu horreysa waa xaal mastuur sharciga adiga ayaa ku nool asaga kuguma noolo meeshaasi ra-iisul wasaaraha weli waa uu ka jilcan yahay nin soo weeraray ayuu haddana wuxuu leeyahay waxa uu ka qaybgeli karaa tartanka doorashada haddii uu dembi galo kama qaybgeli karo midowga musharaxiinta iyo dadka oo dhan waxaan u sheegayaa farmaajo he incriminate himself waana in lagu qaadaa arrinkaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu calansida media waan idin salaamay waan idin salaamay ilaahay idinka raali noqdo wararkaa noo soo gudbinaysaanna waan ku diirsanaa ninka la yidhaha farmaajo iyo afarta tuuga uu wato ka taqallusa ka taqallusa dani uguma jirto dadka soomaaliyeed maalin walba waxaanay soo yeelinayaan waa wixii laysku dili jiray dee dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashay laakiin haddaan layska celin maxaa inoo qabsoomay waxba inooma qabsoomin allah inaga qabta allah inaga qabta iskana qabta wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu assalaamu calaykum dhammaan calansida media waa idin salaamay magacayga waa xaawa sulux waxaan joogaa kambala wadanka uganda arrinta maanta iyo waayahanba lahabeenadan kasoo cusboonaatay magaalada muqdisho waxaan muxuu ahaate fakarkayga uu naga dhiibanayaa calansida media in laysu hor istaago waa ujeednaa ra-iisul wasaaraha sida aan idaacadaha iyo newiska aan ku arkayno ra-iisul wasaaraha waa loo baahan yahay inuu marka hore uu ifiyo inuu maxaa ta xafiiskiisa xoog lagu soo galay awood la sheeganayo laakiin taasi waa markaatimo doonta markaatigaas waa cad yahay dulmiga ninka laga deg oo wadanku ka degila ayaa waa farmaajo ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaare maxamed xuseen Roblane kolleyta tilaabaa kasoo bixi doonta dulinimadaas ma qaadanaya ma aha mana qaadan doono reer muqdishona waxaan leeyahay ilaahay muxuu ahaytay si nabada ha nagu dhaafiya ninkan farmaajo eh hallaha nagu dhaafiya dulmigiisa waan u jeednaa gambashada laga gambanayo hadduu u maleeyo in laga cabsanayo oo u qaata cabsi allayle waxaa le ninkaa dili ninkaa dagi waa laysku kala daajaa dharbaxdintii ku dhacdo baan sugaynaa daqiiqadaha soo socda insha allah bulkariin ninkaasna nin loo goodiya maaha ama dul ahaan ama darajo ahaan waynu arkaynaa wixii kasoo baxo asaa ka dhargeeyo farmaajia ka dhargeeyo wixii meeshaas ka dhaco asaa yaqaan dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.